waxaa maanta degmada dilaasi ballaaran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saydici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, ceeldhibaano, maamulka gobolka iyo degmada. waxaana si diiran gudaha degmadaasi ugu soo dhoweeyey shacabka kala duwan ee degmadaasi oo iskugu jira odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. munaasibad kooban oo lagu qabtay gudaha degmadaasi ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi. runtii waxaan aad ugu soo dhoweynaynaa degmada Dila madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. haddaan maantana cabdiraxmaan ismaaciil saydici oo madaxweyne ku-xigeen amase madaxweynihii awdala aan soo dhoweynay, mahad baan naqaynaa. waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici. waxaan ku leeyahay niyow geedkan garbidihii waa geedkii qaboobaayad u dhalatay oo ku soo dhowow. iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay sheegeen. limaayo anigu aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa degmada Dila anigoo ku hadlaya magacooga yar iyo weyn duqey caruur iyo ciroolaba. aad iyo aad madaxweyne ku-xigeen madaxda kale sharafta leh ee qiimaha iyo qaalaha soo dhowaada. waadi mar saddexaad inaynu ilaahay ugu mahadnaqno dhulka aynu degannahay, gaar ahaan awdalay degan tahay. macdantii baa ku jirta, beerihii baa ku jira, xoolihii baa jira. intaa haddaba sidaynu u adeegsanaynaa da awooddeenna iyo farsamadeenna aynu isku dardarsanno ayay ku xidhan tahay. reer Dila, aad iyo aad baa u mahadsantiin. wax kastana wax waliba way yimaadaan, hadday waddo tahay, hadday kuraas tahay, haddii wax kasta oo doonaysaan way iska iman doonaan. laakiin marka muxaafid lahaadee dowladdii iyo dalkaba aad ku xidhantay, wax walba waad helaysaa. aad baa laydinka mahadnaqayaa, sharaf bay ii tahay. waan ku faraxsanahay gobolkaygii oo ay ka dhacday soo dhoweynaha faraha badan iyo in lagu qabtay shirkii golaha dhexe kulmiye. dhammaantee waxaan u baahannahay reer Soomaaliland inaan ka shaqayno nabadda sideennu horumarka u gaarno. ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmadaasi uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. waxaa kama mahadnaqayaa shacabiga reer Dilaad oo sida wanaagsan ee sharafta leh nagu soo dhoweeyeen degmada. sidaa la sheegay, maanta halkaan idinka nagu marti qaaday waana sharaf inoo tahay. waana iswaraysan doonaa odayaasha, wixii la is odhanayo waa la socon doonaa. inta siyaasiyiinteennu ku daalan yihiin, hebel aan ka yar riix, aniga kaan igu qor. efortkay gelinayaan hadday gelin lahaayeen meel heblaayo waddadaasa ku habboon, meel heblaayo biyaha ka dhiman, meel heblaayo caafada ka dhiman. haddaynu intaa garayno dalku baa ka maantaba joogeen. waddadaa waa la furayaa insha allah Ruqi iyo Dila oo ballan weyn taas.